وفتي بلورن او هوغامي يوغدامي ها غلاها وكيلة السمارلة باشا محمد فارح وذيهليان بارسعف وقبل كسولة غاسينها دوليستة يهودا سدوها وسارة دور مانيت عاف ماتك دمية اس بتروليم اهنا مشرح لبان غلاها وكيلة جمهوريد السمارلة عبد الساق ورهنا تاش سياسيين يمسولين كرايا ما تسمي قام سر اللو سودوي دقمة كلا بيرد قبل كسول حانا سودوين توفت ذاك قيوات العقاشة ما ملكا دقمة كلا بيرد هوين كردان يرى اسبورتي يبلش لغيبه هذا كلا دوين وشيد كسفر كوفد غايا دارنا ما بقلنت ديوان قلنت عد بحنت دورشان كسومالنا سيدو kala waxay degmada Garcia ee gaari aan balaas ah iyaga caafimaad iyadoo si toos ah loogu wareejiyay furuhi gaariga dhawliga ah ee degmada Yolan doonto waxa uu wariyay halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Kalabeer ku soo dhaweeyayna wafti heer sara degmada Kalabeer ee gobolka Sool oo uu hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland bara saaxiibka gobolka Sool isuduwaha caafimaadka gobolka Sool iyo wafti kale oo ballaaran si kal iyo laaba oo boqolkiiba boqol ah hadaanu nahay maamulka degmada Kalabeer uqaasha waxgaradka haweenka hablaha ardayda dhammaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa si kalab iyo laaba ku soo dhawaada degmadii maanta nasiib baan u yeelanay waftida intaa ka kooban halkan inaan ugu soo booqato sidoo kale waxaa isna hadalka qaatay gudoomiyaha Petroleum ee Soomaaliland ahna musharax liban golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Saaq Ibraahim Ataash iyo gudoomiyaha gobolka Sool tuuladaydii aan ku barbaaray ee aan geelay ariga ku raaci jiray dadkii generationiskii aan anigu markii hooyooyinkooda aanay dhalan aan wadanka ka tagay inaan maanta runtii dhex taagnahay aad bay farxad iigu tahay magaaladeedii xudunteedu taalay reer Kalabeer inaan idhaahdo maanta maanta waxaan halkan u nimid oo aniguna odayaasha aan u soo raacay waa inaan idin idhaahno Kalabeer waa gabilayda Hargeysa inaad muujisaan maanta inaad tihiin laascaanood gabiladeedii dad iyo duunyo iyo deegaanba waad buuxdaan reer Kalabeerow maanta taladii gacmihiin ay ku jirtaa sidaa gudoomiyuhu sheegay qof allaale iyo qofkaa jeceshihiin fartiina yar idinkoo aan caayin idinkoo aan habaarin idinkoo aan la coloobin ilaa waqfku waa idin ka mid ah fartiinaad ama ku ridi kartaan ama ku soo saari kartaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gaari ambalaasa gaarigan runtii iyo agab sariira oo sariirihii patient-ka ama bukaanku ay ku jiifsanayeen waxaan ugu talagalnay isbitaalka iyo bukaanka degmadu waxay xukuntaa dhul ballaaran oo gaariga ambulance-ka ku wareejinay gudoomiyaha degmada Kalabeer isaguna wuxuu ku wareejin doonaa insha Allah agaasimaha caafimaadka ee degmada Kalabeer heer Kalabeer oo masmaqleyna mudanayaal iyo marooyinba maanta waxaan idinku nimid waa hawl weyn marka koowaad waxaan idin wadnaa horta agab caafimaad oo ambulance ay ugu horeyso muddo dheerna sugeysan iyo sariiro marka labaad waxa dantina maanta marti la idin ka yahay oo waxa weeye waa inaad maanta isdiiwaan gelisaan guri walba dadka ka soo saara waxaan rabnaa guryaha iyo diiwaangelinta inay isleekaato ee fariinna inaad muujisaan maanta waxa kala beertaa inaad muujisaan cidna wax idinkama rabtee dantina ku xidhan mashaariic baa idinku xidhan hadday imku caafimaad noqoto gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax reer Kalabeer aad iyo aad baan ku mahadnaqnaa soo dhaweynta aad noo samaysteen waxa weeye waa magaaladayadii inaan wafti nagu sheegtaan ma maahan waayo waa magaaladayadii baanu nimid waxaanu u nimid waxa weeye wax danteena baanu u nimid waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan magaaladan maalintii hore aan nimi anagoo badan oo wafti aanu soo maray waxa la garan waayey dadka Kalabeer jooga tiradooda waxay intay yihiin waa la rumaysan waayey dadka soo baxay inay reer Kalabeer yihiin waxa la gawaari baa lagu soo kuray laakiin waxay wadaahayd in reer Kalabeer waa meesha ugu dadka badan waxaan idinku nimi waxa weeye in la isdiiwaan geliyo waxaa la doonayaa golihii baarlamaanka waxaa la doonayaa golihii deegaanka laascaanood waxaan u baahanahay waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan aadam xasan mataan star tv laascaanood